بسم الله الرحمن الرحيم وغرين وحن نشهد أننا كفر حسنا هاي إن لغود نقضي ما أنت هشيسكي تطبيع طبعاً كي سبتمبر أو لا أقل كاها وحن نسيد أكل سعود وينينا إن رئيس الوزارة هل لغو وريتشيو دورشة هرقلين تيدا يا أمني جيدا أيا نسعود وينينا رئيس الوزارة وحن نقعد سرينا إن وآخرستو هشيسكي تطبيع طبعاً كي سبتمبر أو أهاشن يا طبعاً قضب waa markii hore si khalad ah ayaa loo fasiray waxyaalo aan ku jirin oo baarlamaanka la keenin ayaa lagu soo daray marka baarlamaanku maanta wuxuu ansixiyay heshiiskii 17kii September ee 15ka qodob ahaa waxaan raisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu qabto shir weyn dhamaan daneeyayaasha doorashada ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee u taagan midnimada Soomaaliland wixii hadda ka horeeyay waxaa loo qabanayaa shir dhinaca koonfurada Soomaaliya ayaa shir loo qabanayaa maamulo kulligood ka kooban koonfurta Soomaaliya oo aanay ku jirin qaybtii waqooyi ee lixdankii la midowday koonfurta ee samaysay jamhuuriyadda Soomaaliya waxaanu raisul wasaaraha ka codsanaynaa in uu dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee midnimada u taagan doorashadooda u madax baneeyo guddiyadii shaqaalaha iyo askarta ahaa ee la sameeyay kala diro hadda la isugu yeero dadka oo laga heshiiyo habraacyada iyo guddiyada doorashada guddiyada doorashadu inay noqdaan dad mas'uuliyiin ah ciidamo iyo shaqaale dawladeed aan ahayn oo lagu kalsoonaan karo meeshay doonaba ha noqoto madaxweynuhu waxaan ka xumahay in uu isagoo codsaday inaan doorashada lagu xidhin shardi isagu shardi ku xidhay ma ogolin dukumatigii lagu soo sameeyay baydhaba oo aan loo dhamayn annaga cidinayno ma joogin haddana waxaa la yidhi Soomaaliland cid baa u joogtay cidinayno ma joogin waxa maanta sharci ah oo doorashada lagu dhaqayaa waa 15kii qodob ee heshiiskii 17kii September raisul wasaaru waa inuu halkaa ka bilaabo ummadda isugu yeero dadka doorashada dalay inay isugu yeero dadka wax garadka ay isugu yeero waxaan wax la wada leeyahay weeye habraac iyo guddiyo loo mideysan yahay oo lagu kalsoonaan karo oo doorashada lagu hirgeliyo la qabto ciidamada dawladana laga bixiyo ee siyaasadaysan ee dadka xambaarsan laga bixiyo inay doorashada farageliyaan intaas weeye annaka codsigeygu waa ku faraxsanahay in maanta xaaladda siyaasadda dalku ay degtay madaxweynuhu ruuti go'aan qaatay maadaama uu musharax yahay uu xilkii ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha aan musharax ahayn ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa si madax bannaani leh oo dadnimo leh oo dhexdhexaadnimo leh in uu doorashada u maamulo ayaa laga doonayaa cid walbana waanu annagu ka mid nahay oo had iyo jeer la isku dayo doorashada iyada in la gacmeeyo uu dad kale reer waqooyi ka soo jeeda uu madax banneeyo doorashadooda inay maamushaan aad iyo aad baa u mahadsantahay